gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali oo safar shaqo loogu magacdaray geediga cadaaladda ku jooga gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa waxa uu subaxdii hore saaka uu kormeere kala duwan uu ku soo maray saldhigyada Bileyska ee ku yaalla magaalada Borama. Intii uu ku sugnaa saldhigyadaasi Bileyska ee magaalada Borama, waxa uu qolqol u galay isla markaana indhaha uu ka soo qaaday goobaha kala duwan ee Bileyska ay ku shaqeeyaan, waxaana uu warbixin kala duwan oo ku saabsan shaqada ay Bileyska u hayaan bulshada uu ka dhagaystay taliyaasha kala duwan ee maamula saldhigyada Bileyska magaalada. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali, intii uu ku sugnaa saldhigyada Bileyska magaalada, waxaana uu ku urgalay xaaladda guud ee maxaabiista ku xidhan saldhigyadaasi, isagoona mid mid uu la hadlayay isla markaana weydiinayay sababta loo soo xidhay. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta Bileyska gobolka Awdal, taliya Guutaale iyo taliyaha saldhigga Bariga, waxaana ay labadooduba gudoomiyaha maxkamadda sare ay faahfaahin ay ka siiyeen shaqada ay hayaan iyo xaaladda guud ee saldhigyada ay maamulaan, waxaana ay tilmaameen: intii aan joogay muddadii sanad iyo waxbaan halkan joogay, ragga halkan fadhiya runtii anagu intaas boliis ahaan ama laamaha booliiska dhammaanta iyo waan u mahad celinaynaa saraakiishan madaxdan gobolka degmale, madaxda gobol iyo degmada xagga maxkamadda, walow ay jiraan xagga muxuu ahaa jeelashu ay nagu yaryihiin oo mar walba culays wax kale isuguma nimaadno. Mararka qaarkood waan ku wada hadlaa shaqana waa lagu wada hadlaa. Marka ay muxuu ahaa saldhigga ku haya yidhaahdaan annagana saldhiggu waa nagu yara dhib, qolalka maxaabiista u leenahay aad bay u kooban yihiin, iyaguna xaggaas markay meel ka waayaan xaggan bay u soo celiyaan. Annaguna halkaa markaa maalin laba saddex haynaan ku yara noqono way naga qabtaan, xaggaasay culayska sii saa, xaggaasay culayska saaraan. Waayo annagu inta badan dembiil aanu iryanaayo aan daba soconaayo ee haynta waxaa iskale nimanka aanu wada shaqaynta leenahay muxuu ahaa asluubto iyagana aanaan isku xumayn oo isku fiicannahay xagga shaqada. Saldhiggan gudoomiye kuley dhismihiisu waqti hore ayuu ahaa ilaa 2006-kii, meelahaas ayaan ku qiyaasayaa. Habase haatee waa dhismihiisa waad arkaysaa gudoomiye, wuxuu u baahan yahay ribeerd, waana goobtuna way ku yar tahay oo goob ku filan maxaydaanay baahida booliiska ama baahida saldhig ma kafeyn karto. Barxadiisu waa intaa ayrad imika soo dhex martay. Waxa weeyaan introductionka maxaydaanay saldhigga dhexe iyo saldhigga bariguna waa magaalada dhexdeeda, weyna magaaladuna way ku ballaadantay ciidanku uu nagu yari. Sidaan hadda ka horba maxaydaanay qaybta iyo aan ka wada hadalnay, waxay u baahan tahay magaaladu maxaydaanay laba saldhig oo kale in lagu kordhiyo. Saldhigga bari ahaan anaga kuley saldhigga dhexe ayaa naga kiisas badan, laakiin haddana intaa habeen iyo maalinba waa la ordaya. Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali: arrintaa dhulkaana wixii cad ee ka fulaya dee ma garanaysaa lahaanshuhu sugnaado ay dadkuna ku kala nabadgelayaan waa in xoogga la saaro. Fulinta kale ee aan ahayn dhulna waa dowladnimada, waayo haddii fulintu hoos u dhacdo oo la waayo dowladnimada meeshay ka baxaysa. Marka waa in taana waan ognahay oo dee maxkamadda gobolka waan la socdaa, gobolka oo dhan iyo xeeraalinta iyo idinka waan iswareysanaa si fiican baa u wadan. Marka in lasii xoojiyo, dowladnimadu waa fulin weeyaan. Haddii kii bakhaarka laga saari waayo ama qofkii guriga looga riixi waayo ama kii tuugaa lasoo qaban waayo, waxa weeyaan dambiilayaasha yaxa ama dadkeenu faktoro badan bay isticmaalayaan. Qabyaalad bay dabada gelinayaan, kooxaysi bay gelinayaan, adduunyaday dabada gelinayaan, inay dowladnimaday diidayn ama maxkamadaha ahaadaan ama wax kasta ha ahaadaan. Marka dad boqolkiiba inta badan baana wanaagsan dadka mar walba, laakiin lagama waayiyo dad qalloocan. Marka fulintu inay sii xoogaysato oo socoto iyadoo sharciga loo raacayo iyo mar walba xeerka iyo wixii yaala ayaan soo jeedinaynaa. Marka aad baa runtii arrintan aan xoogga u saaray, waan unogay inay socoto, lasii xoojiyo, kolo shirar dhamaan aanu ka yeelan doonaa. Waxa iyaduna muhima oon halkan ugu bushaaraynaynaa taliyaha qaybta iyo talikuxigeenkana waanu sheegay waxbarashada tababarada imika gobol walba markaanu tagno jaamacadaha gobolka ku yaallaan heshiis la saxeexaano ilaa intaan garsoorka yimi, sababtoo ah markaa heshiiska waxaan siinaa scholarship waxbarasho freeya inay helaan ayo garsoorayaasha, xeraaliyaasha, booliiska, asluubta iyo bahda kale cadaalada.
marka imka waxaanu wadaa oo insha Allah itaanan noqon inaanu laga yaaba inaanu heshiis la galo jaamacadda Camuud iyo Eelo oo midba qayb oo qaybaha xitaa wax ku jira luqadaha ku jiraya kursooyinka gaaban ba ku jiraya marka taana waxaan idin soo jeedinaya markay dhamaato anagu way idin la socodsiinaa wixii dhamaada ina ka faa'iideysataa waaxda ka qayb galisaatiin lamid baatiin marka qofkii dadka khibrada leh baatiin laakiin haddana mar walba cilmigu ma dhamaado tababarku ma dhamaado upliftingka iyo saru la isu qaada ma dhamaado qorshe ugu yaraan afar saldhig juqraafi ahaan halkay kala degayaan iyo maabkii iyo dhulkii ilaa way kala horeeyaan oo dhacmayse u kala horeeyaan baa loo kalaayeen dhulka haddaad hayso hadhow tole dhisid wax laga yaaba inay fududaato marka anigu kulli taa xogtaana taliya qaybta haya laakiin waxaan idin kula talinayaa ugu yaraan labadan iyo afar saldhig oo kale dhulkan magaalada ku ballaaratay lixdaas saldhig bay magaaladu u baahan tahay muuqata in afarta kale dhulkii iyo juqraafiga sida isugu dhowaanayaan iyo eedooyin kale dhacayaan in aad ka fikirtaano waayo marka dhul la helo ba haddana la ololeeyaa dhulkiina imika ciriiri buu galo dadkii baa la ku faafay oo dhulku dadki baa boobayo oo dhulku aada buu yaryahay baahidan ka jirtana magaalooyinka waaweyn kalena way ka jirtaa intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Xali iyo xubnihii kale ee garsoorayaasha ee la socday waxay si toos ah u tageen maxkamadda gobolka Awdal iyagoona halkaasi ka bilaabay dhageysiga dacwadaha kala duwan sidoo kalena waxaa xusid mudnayd in maxkamadda gobolka Awdal ay ku sugnaayeen dad aad u tiro badan oo dhammaantood sugayay helitaanka cadaalad ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali oo iyo hareere joogan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo ka rafacaanka ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali wuxuu xadhiga uu ka jaray dhismaha cusub ee miskiidka maxkamadda gobolka Awdal waa Imraan Xuseen Aadan muqbaahiyaha telefishanka caalamiga ee Star TV Borama.